اعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ما بعد وحن جعلها ان شعب كل سومالان يصحافه ما ان أن السلام كي عليكم ورحمه الله وبركاته ان ان دور شدي 28 مارس 2017 اي أن دحدي وحا هي ان أن in doorashadaas dib loogu dhigo octobr iyagoo ku sababaynaya nabaaro jira dartood waxaa kalena ognahay in go-aankaas ay sadusbqaateen iyo ommisshnka qaranku aanu ahayn go-aankama dambays ah laakiin ay ahayd talasoo jeedin ay usoo gudbinayeen madaxweynhamadaxweynuhuna usoo gudbiyy glaaguurtognahaglaa guurtidu inuu yahay golaha u dambeeya ee xaq u leh inuu asteeyo maalinta

aanay laba sano iyo sanad iyo bartoone aanay gerhka ugelin laakiin wixii lagu heshiiyey iyo duruufaha yaal marka la eegay ay qaateen wax ku dhow wiii lagu heshiiyey aada iyo aad baan ugu hambalyanana waxaa kaloo iyadana mudan inaan halkan ka sheegno in doorashooyinka kale ee golaha degaanka iyo golaha wakiilada labadaba dibu dhac ku yimi taas anagu shaksiyan aada io aad baan uga xunnahay waxanunahay gole waxanunahay dal curdin ah oo dimuquraadiyadu haggaysay vor debass intii uu qarankana imminka jiray laba kun iyo shantii baanu nimi laba iyo toban sannadood baan marayna waxaa halkaa ku cad

waa gole sadden milyan oo dollar maamula oy gacantii ku jirta wax ka badani waa gole wax badan oo dhaliila ah oo xukuumadda lagu dhalay isagu leh waa gole looga baahan yahay

atherwise waxay noqonaysaa in meelaha qarankani ka dumey ee ka daciifay bay golayaashaas labadaa gole kal labadaa gole kale bay noqonayan waxaa kaloo iyadona sharafa in ay u taalla madaxweynaha imanaya madaxweynaha imanaya decembar isagay u taallaa in laftigiisu contribusinkiisu leeyahay taladiisuu leeyahay golayaashaa sidii wix laga yeeli lahaa baanu qabnaa nwaxaan kusoo gebagebanaya oa leeyahay n hambalya baanu guurta leenahay ndalku wuxuu baahan yahay isbeddel siyaasadeed kursigaa madaxweyneha waqtigaa la dhigaya waxaan qabaa in wax badan oo faa-iida badan uu inoo soo jiedi doono isbeddel baa somaaliya ku yimi loo baahan yahay inaan la jaan qaadno oo aada u culus wayaalahaas oo dhan waay ubaahantaha inan kursigaas sida ugu dhaqsaa badan aan inola dhaain oaadaading aaasoojwaa inay u diyaargaroobaan doorasho or oo alaaa ina isbiyadsameeyaan waainaudiyooiaadooraadibhii waana u diyaagaroobaan in aan marmarsiya dambe aaala iman e, o hadday abaar noqoto iyo hadii a sii jirto dabaartu sii jirtoo hadday naga baxdo labadaba

bhau diyaargaroobeen doorasho oroo alaal hau diyaargarooben ole iimle hau diyaargaroobeen olole ku salaysan waxqabad ay ummada soo hordhigaan oo ay ummada usheegaan waay abanayaan oo aan lahayn xanaf oo aan lahayn qabyaalad hanwada diyar u sbiyaoodaa hacabkana waaa muhiima inoan ku doortaan aqoonta ay uleeyihiin musharaxiinta waay arag ay u leeyihiin musharaxiinta waxa ay soo hordhigi doonaan in ay in ay qiimeeyaan inay qiimeeyaan qarankan yaa usoo shaqeeyey yaana se usoo shaqayn inay qiimeeyaan qarankana yaa ka bixi kara hawshaa culus iyo yaa aan ka bixi karin inay qiimeeyaan waxqabadka ay la iman doonaan oo ay kow ka noqon doonto mushaaharadii yaa ku dhinaya miisaanyada yaa kordhinaya wadooyinka ayaa dhisaya heshiishyada caalamigaa la seexayaa sii wadaya qodobada noocaasa inay dadka shacabka laftigooda indha la-aan aa iskaga doorana ay eegaan codka codkooda halkay ku ridayaan ayagu ay eegaan oo ay baadaan o ay reserch sameeyaan o dabadee yaan ninkaasa idinka saaraya fon iyg laftigooda inay taa eegaan waxaan kusoo dhaweynaya masu cabdilahi oo isna oran doonaw